دعوه وحا مسؤول كاهاي دك صوماليا دا هجاميني دعوه لاير عالمي او صوماليا او غبر صوماليا او قيم بدنا ايا او جاميني سي دعوه قال وضي قانا دكو يقانا وجدي مقال كذي كذا منشرما حير الى ريهن جود برغا جوغي او ان هدا جوغين منشرما هدا ما جوغت كمد ما كوخدي دعوه ودي حير الى ريهن جود ايا اسنا كمد هاي dadkii dawladda isida saddex qofood dawladdu saartay laba qofood oo dhinaca sharciiga awgeys loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray xeer ilaaliyaha guuda kamid ahay oo kamid ah tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray waad ogtihiin maxkamad mugu laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray dalka mugu ku soo noqdo seminar iyo workshop iyo qaba jiray xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray baarlamaanka hortiga jiray ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan safiirkeeni no joogay midowga Yurub ayaa kamid ah saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isoo qofka maxaa guuraada contactiga safaarada ila soo xiriirisa labada qofood ila soo xiriirisa qof kamid ah saddexdi qofood ba maanta midna kama joogo dacwadii case-kii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba intaas waxa ka sii dar dawladdu nooma sheegin cidii lagu bedelay saddex qofood waa la bedeli karaa waa dhiman karaan ayaga maxuu ay shaqada ka tagi karo khaladaad inta garaanaba maxuu ay shaqada laga eriyo wax kasta iman karo laakiin meeshii mas'uuliyadii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin lawyeradii afarti gaalma isku hartay ajnabiga ah bisma gacanta ku hayso safaaradeedii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo warqad rasmi ah oo aan madaxweynuhu qoreyna saddexda qofoodba ay ku shaqada tageen shaqada ku hayeen xeer ilaaliyeen guud waa joogaa ma oga inuu dacwad oo badeed oo shaqo ku leeyahay booskiisa waa bal joogaa laakiin shaqo ma ku leeyahay war case dacwo markaa uu jiro waad ogtiin bulshada rayidka tagi jirtay saxaafadda Soomaalida dadka buu socdaa tagi jiray baarlamaanka dadka socdaa joogay qurba joogta maxuu ahaayna dawladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhageystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen war maanta yaa ka qayb galaya og yaa ka warrama wana sawaal marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaar ku xigeenka oo maxaan ku raadaa ka hadlaa in qiimo badan sharaf leh mas'uul ah Soomaaliyeed waan laakiin dacwadaani ra'iisul wasaar ku xigeen iska male wasiir male maxaan ku iraadaayay madaxweynaha iska la dacwadaan warqad madaxweyne leh ayaa lagu geeyay dacwada dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leh ayaa lagu magacaabay waxaan rajaynayna oo niyad samid ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadku u sheego waxa jira ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadku hor yimid aan ka ahayn wareysigii dagaalkii Kenya oo Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagu jiray aan u arkayne qadiyo dadka looga hadlay aanan ahayn bad ku saabsan baddeenni marka xaaladeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa.